إن الله وإنا إليه راجعون وآمن يوسف كهاد وحان كهاد ليا عدك كنت إذا قبلها إساسي كروي وحان تعسي ودريا لمان إن رير إساسي خاتم ستيت أوف صوماليا بعد التعسي إن وحان بلشد إذا وقدر دارميا لاسعانود وافرين وقوب هلقن كسعودة ومضل أي عدو دول فريان إسلامر كان أي لد عيان مدافيع أن رير إساسي وحن كل دردار ميا بلشد خايتكا يما تذا كدقان قبل كدهيس أن قوبة هقن عسيقة أن استريدية دواوين أي مرايان بلشد خايتكا لمان إن لغا سارو دادكاس ما تدعه ماشانو ماها ميلو سوغن عسي تغو إن لاس عانود ما تا ماها ميل أي اسكوكو يما دان داد أما وايلة أما عرورة دادكينا إنتي اوغو قيمها بطنايد أينو كحساب تميني وحاي كل انتان مدافيع يويفتو iyo waxyaabo maanta aan loo joogin inay cid inaga dhimato waxaan dadkayga kula dardaarmayaa inay u diyaar garoobaan halgan iyo isku duubni aan hadal badan iyo social media waxba inoo ma tarayo ma buuxinayo aan shuruudihii halganka aan ugu kasoo bilownay aan dhagax tuurka inuu maanta inagoo hub haysana 500 oo tignika aan aynu halkan keeni uu tamar dareeyo waa un wax aan maskaxdeenu ayna marnaba aqbalayn waa wax aynaan ka dulqaadan karin halkanka ha loo diyaar garoobo ha laga baxo magaalada dadka maatada ah magaalada ha ka baxaan waxaan aad uga codsanayaa hoggaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha dhaqanka 54-ka aan ku dida magaalada waa goob colaadeed in laga safeeyo dadka ganacsanaya iyo dadka maatada ah ee magaalada dhexdeeda ku jira waxaan tacsi tiraan iyo u dirayaa qoyska uu ka baxay jaamac kadiyo cilmi naftayda iyo nafta reer SSC dhammaantoodba waan uga tacsiyadeynayaa qof nagu qaaliyaba ahaa ma doonayno qof dambe oo nagu qaalihi inuu ku dhinto madaafiic muhtimka muuse biixi uu soo tuurayo balanteenu waa jiidda hore balanteenu waa difaaca dalka balanteenu waa xuduudaha aynu soo xidhanno marnaba ka dulqaadan mayno waxyaabaha foosha xun iyo gumaadka loo geysanayo bulshada reer SSC waa asal guurin ma aha waxaanu waxa meel dhow aad ka eegaysaan berri baa la heshiin doonaa reer hebel baa nala dagaalamaya muuse biixi baa inala dagaalamaya iyo inta uu cagaha ku jiidanayo wuu ugu talagalay isirsafayn wuu ugu talagalay sidii aanu dhowr goobood uga soo guurnay oo caynaba kow ka tahay inaad lascanood uga guurtaan dalkiina haddaad doonaysaan inaad uga guurtaan dhiigyacab maskaxda ka xanuunsanaya waa la hubaayo maskaxdu ka bukaa inaad uga guurtaan haddaad doonaysaan waa waxaan dhici doonin lascanood dadkeedii way joogaan way nool yihiin iyagoo tiro badan bay joogaan iyagoo quwad le bay joogaan iyagoo ka fiican maalintii dhagaxa caruurta tuureysa bay joogaan lascanood difaac bay inooga baahan tahay lascanood difaac bay inooga baahan tahay inaanu dadkeena maalin walba kafan ku ururino hilibkooda waa waxaan suurtagal ahayn difaaca ha loo jeesto dhallinyarada suuqa joogtaa difaaca ha galeen difaac ha la galo dhulkeena aynu xoreysanno dhulkeena ka dhiciyo cadaawaha mujrimiinta ku xeeran buuraleydeena dhulkeena waa buuraley cadow baa degan ha la difaacdo dhulka waa idin salaamayaa dhammaantiin khaatume state of somalia aamine yuusuf guhaad garoowe